deeq raashin oo tankeedu gaaray ku dhawaad 500 oo qoys ayaa la gaarsiiyay dadka uu saameynta ku yeeshay fatahada wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Hay'adda Harqaan oo soo dhiibtay deeqdani ayaa soo gaarsiisay magaalada Beledweyne caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana inta badan laga soo kala xulay dadkaani karmamka barakacyaasha ku yaala duuladkii sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdaasi ayaa ka mahadceliyay dhammaan bulshadii iska soo wakiilatay raashinkaasi. gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay deeqdan la soo gaarsiiyay. Raashinkaasi waxaa bixiyay muusasada Mucuno Harqaan. Waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, ilaahay bedelkeeda qayqba meeshiida Allah u geliyo. Boqolkiiba boqol aan u mahad celinaynaa. Muxuu ahay intii muddaa meeshan waxa ku bixinaynay, laakiin hadda maanta waxaad moodaa macnaha yaana sidii inay macnaha ka sharaf baan tahay, ka wanaagsan tahay. Ilaa 600 oo qof, 600 oo qoys ayaa lagu bixiyay meeshan iyo meel kaleba oo macnaha aad aan u fogeyn. Boqol lagu bixiyay meeshan, 500 oo qoys ayaa lagu bixiyay Hiiraan. Wanashkuro eedan al-ikhwa al-mas'uuliyiin mu'asasata Harqaan allatii wasacat aqdiya lilmuctaajiina walmasaakiin allatii ta'atharat alfaydaanaat allatii waqacat qubayla shahrayni fii hadihi almadiina wa naxnu naquulu aydan wa nashkuru alqiyaada walmas'uuliyiin hadihi almu'asasa wa naxnu naquulu jazaakum allahu khayran khayra aljazaa. Waxaan maanta joognaa magaalada Beledweyne, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mu'asasada Harqaan oo ah mu'asaso wadani ah, dadkii soo tabarucay dhammaan iyo mu'asasada dhammaan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan qaybinay cunto aad iyo aad u wanaagsan, runtii isugu jirta bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid iyo caano. Runtii waxaan leenahay jazaakum allahu khayr, waxaana loo qaybiyey dadkii baahnaa iyo dadkii dhibaataysnaa ee halkeeyeen fatahaadihii ka dhacay 2 bilood ka hor magaaladan. Wakiilka Harqaan ayaa sheegay in la gaarsiiyay dadkii loogu talagalay ku dhawaad 500 ee qoys. Jamciyadda Harqaan la tacaleema tanmiya, maanta waxaa noo suurto galshay inaan ku qaybino raashin degmada Beledweyne. Raashinkaasoo ay ku soo tabaruceen dad muxsaniin ah oo runtii ka danqaday ama dareemay fatahaadii magaaladan ka dhacday, dhibkii dadkii gaaray magaaladan oo iyo waddanku marka hore abaar la soo maray hore, haddana fatahaadan ku darsoontay dadkii marka dhibkaas gaaray raashin loogu talagalay ayaan maanta meesha ku qaybinay. Halkan goob insha allah goob kalena waa noo dhiman tahay ama xare kalena waa noo dhiman tahay. Tan waa midii koowaad. Mid kalena waa noo dhiman tahay. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxdii gobolka iyo degmada iyo guddiga fatahaadda loo sameeyey xaaladan degdega inay ka jawaabaan mas-uuliyiintoodii odayaashoodii khiyaartii iyadoo nala joogaan ayaan maanta anagoo dhan wada jirna ayaan hawshan ka qaybsan ku qaybinay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyiintana soo dhaweysay oo ka mid ah gudoomiyaha gobolka iyo maamulkii loo sameeyey guddiga fatahaadda. Aad ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan anagoo dhibna gaarin waxba naga halaabin in aan mas-uuliyaddii mataqaanaa amaanadii aan soo qaadnay aan si sax ah dadkii mudnaa ugu wareejino. Aadan ugu mahadsanahay, aadan mataqaanaa ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii noo soo tabarucay munadamad Taalimul Afriqiya ee wakiilka ka ahayd oo gabadha meesha ku qoran oo Sayidat Walidat Cabdulcaziis la yiraahdo. Muddo hadda ka horeyso 2 bilood bil ka hor bishii Maarso, qaxootiga oo jooga gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Kaxda ayay dhar iyo raashin saan kale usoo tabarucday. Waa markii labaad iyo mar saddexaad mar walba saan oo kaleento. Waxaan rajaynaynaa in wax allaal wixii Ilaahay ay soo dhiibeen amaanadaas anagana aan maanta wareejinay inuu Ilaahay ajar ka siiyo. Maxamed Toone Ciilaa, Maxamed Daad, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.